waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah ee jooga state dadkaagu hoggaansan dalka hay madaxweynuhu yaalana abaan tufaax ma rabnaa qabyaalad ma rabnaa reer hebel ma rabnaa waa ka guurnay maanta waxaan rabnaa matalaad maabaax ma joogi karno matalaad la'aan dardiga meel ka dambaysa ma leh waxaan joognaa buurka ama bareele meel la dhaho reer hebel waa dhammaatay waa dhammaatay anaa tiina waa dhammaatay anaa lacag haysta waa dhammaatay dalkan 34 sano kadib cidnaha ma afduubnaanayso soomaaliya 20 milyan codkaaga inaad ku ciilbaxdiin codkiina ma ku ciilbaxaysiin ku daaranaynaa xisbiyada ma galaynaa waxaan leeyahay dalku waa xor doorasho rabaa dalka waa la xoreeyey dalka waa la xoreeyey dalka waa la xoreeyey doorasho rabaan afduub siyaasadeed waa dhammaaday mucaaradka waxaan leenahay kuwaadaa ku biraysan tihiin waxay rabaan maalada magaalada badan rabitaankeena lagu ogaaminaa dalka ciddaan dhammaan dooranaynaa santuuqyaa la dhigayaa waxaan leeyahay qof walba oo mas-uul ah ee jooga state dadkaagu hoggaansan dalka hay madaxweynuhu yaalana waana madaxweynaha hadda dastuuriga ah ee xildhibaanka ah ee brofesoorka ah waa macalinka aqoonta waa aabihii xorriyadda waa aabihii codbixinta mudan xafishaaluud kaasaan rabnaa waa tartama kii ka guulaystow qaado madaxweynaha haddaa ka guulaysato ma hogaami hadduu kaa guulaysana asagoo raac laakiin reer hebel war 4.5 ma rabnaa 4.5 ma rabnaa qabyaalad ma rabnaa reer hebel ma rabnaa waa ka guurnay gudoomiye waa bulshadii samirka gobolka banaadir waa dadkii sa waa bulshadii cadaaladda waa bulshadii dowladnimada waa bulshadii israaca inay dadku waa dadkii aaminsanaa annagoo dulmani annagoo bila xaquuqa annagoo qarxyeena lagu hogaamiyo annagoo caruurteenu la dhameeyey ayaan haddana sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka u hoggaansannahay maanta waxaan rabnaa matalaad maabaax ma joogi karno matalaad la'aan dardiga meel ka dambaysa ma leh waxaan joognaa buurka ama bareele meel la dhaho dardigeenna wuxuu keenay waa inaan helnaa wakiiladii duqa magaalada dooro lahaay saas ma tahay war wakiiladu ma dooranaynaa duqa magaalada santuuq ma loo dhigaa sidaasaa noo balana soomaaha dulmi dambe ma yeelaynaa qof walba waxaa xor u tahay inaad gasho xisbi reer hebel waa dhammaatay 4.5 waa dhammaatay anaa tiina waa dhammaatay anaa lacag haysta waa dhammaatay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.